wanaagsan daawadeel ku soo dhawaada warka ka yaran qodobada ugu door karoona waxaa kamida Budlan oo dawladda dhexe ugu baaqday joojinta qabuur faagista ka socota iskool bulshiye ku dhawaad 2 milyan oo xujeey ah oo maanta gudanaya rugnaga ugu waaweyn axmaasha xadka oo taagan banka carafo waxa diyaar garow xoogan loogu jiraa munaasabada maalinta koowaad ee Ciidul Adxa oo ku beegan maalinta birta ah akhbaaraadka dibadda waxaa ka mid ah baarlamaanka cusub ee Koonfur Afrika oo mar kale dib u doortay madaxweynaha dalkaasi intaasna waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonay haatan ku soo dhawaada ayagoo intaas ka faahfaahsan Budlan ayaa dawladda dhexe ugu baaqday inay joojiso qabuur faagista ka socota iskool bulshiye Saciid Cabdullaahi Dani madaxweynaha maamulka goboleedka Budlan oo maanta furay kala fadhiga golaha wakiilada Budlan ayaa sheegay in dawladda federaalka Soomaaliya asagoo ugu baaqay inay u diirnaxdo eheelada meedadka ah qabuurahooda ee ka faagayso iskool bulshiye ee magaalada Muqdisho baahi loo qabo xilligaani in la faago qabuuro muddo 30 sano ah dad lagu aasay kama jirto Muqdisho dawladuna baahidaas ma hayso xilligaani ayuu sii raaciyay hadalkiisa Saciid Dani intaas wuxuu ku daray in loo baahan yahay adeegsiga dhulalka kale ee dawladdu leedahay ee ku yaala magaalada Muqdisho inay dhisato balse qabuuraha la sheegayo in dad ganacsata la siinayo ay ka maaranto dawladda federaalka ah gaar ahaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya halka baaq uga diraya in loo dhibriyo lana ixtiraamo qeylada maalmahan ka soo yeeraysa magaalada Muqdisho ee ku aadan in dhul qabuura ah laga saarayo meedadkii halkaa ku jiray taasoo runtii sharciga samaawiga ah iyo midka bulshadu dhigtayba siinaya ixtiraam qabuuraha iyadoo aan ognahay baahi dhuleed inay maanta Soomaaliya u qabin inay qabuuro faagto dhulka Soomaaliya boqolkiiba 70 waa bannaan yahay dadkiisu waa yar yahay meel kasta iyo goob kasta ayaa haddii loo baahdo laga fulin karaa arrimo ku saabsan baahiyaha dawladda waxaa sidoo kale ognahay xarumihii iyo xeryihii dawladda in la yiri waa laga maarmay oo la iibinayo haddana la leeyahay qabuuraha laga maarmi waayo waa la faagayaa waa arrimo aan isqaban karin marka madaxweynaha waxaan ku codsanayaa inuu bulshadaas dhibaataysan uu u dhibriyo iyadoo lagu jiro maalin carafo go'aanadaas cid kasta ha qaadato sabab kasta ha lagu qaato waxaan halka baaq uga dirayaa in dib loo eego dadkana loo naxariisto intaas waa iga fariin guud waxaa diyaar garow xoogan loogu jiraa munaasabada maalinta koowaad ee Ciidul Adxa oo ku beegan maalinta birta ah suuqyada magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga dareemayaa saxmad iyo jaam waxaana isugu soo xoomay dad iyagu ku kala nool degmooyinka gobolka Banaadir oo doonayo inay iibsadaan xoolihii ay ku bixi lahaayeen udhiyada warbaahinta kulmiye ayaa u kurgashay xaaladda suuqyada xoolaha lagu iibiyo waxaana booqnay suuqa xoolaha Raadeerka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir waxaana la kulanay ganacsato iyo dad xoolo u soo doontay suuqa waa kuwana qaar ka mid ah oo aan la dhex qaadnay muuqbaahiyaha kulmiye ariga barimada 180-170 sukuntada 150-160 waa kaana maasha Allah ah sanadkan fiican suuq sanadkii hore waa qaboobnaa sanadkan maasha Allah waa ariga bixisu aad u fiican yahay erigii hore iyo erigaana dhig badan sanadkan hadda hoolaha dadka aad suuq uma soo galin laakiin inta hadda soo gasho suuqa timid beecood waa fiican yahay wax gadoodan maasha Allah waa ma hadda lamaba gaarinba wax la faa'iido iyo khasaarada lamaba gaarinba arigii aba jooga bixisa socdo wali hadda khasaari faa'iido lamaba gaarinba maalintu ugu badan beriga iyo beri waa 19 kuwa saas waa suuqa sanadka hore iyo sanadkan ma sanadka hore suuqa fiicnaa sanadkan waa laga fiican yahay suuqa sanadkan waa laga fiicay sanadka hore fiicnaa sababtu waxa waa ma aqaan sanadkan lacag ma leh wadankan lacag ma leh sanadkan wadankan lacag ma leh sanadkan ayto sababta taas waa naafka biramada waa 150 ilaa 160 intaas la iibinaya suuqana si wanaagsan buu u camiran yahay xoolana si wanaagsan baa loo iibsanayaa oo si wanaagsan buu socdaa aad u camiran yahay degmada Dayliina waa si wanaagsan waa nigeeda waa wax baro baleema kaba taagno shaqada si wanaagsan bay u socotaa waxaan ka keenaa aniga meel ilaada Buurweyn halkaas oo ka tirsan Hiiraan alxamdulillaah si wanaagsan buu suuqa u camiran yahay marka waxaa la rabaa in suuqa eriga la soo doonto eriga qiimuhu waa qiimo macquul ah qofta ay ku qanci karto marka waxaan rajaynaynaa insha Allah suuqa in si fiican loo soo camiraa dhirtan uu camiran yahay iyo waxaa soo doontay aan carafo kulli taba waana suuq iska fiican yahay hadda laba neef aan soo gatay
adiga 420 420 220 ka baxsha laba neef waan ku qanacsanahay waana 400 waana beelo kulli tab ariga la soo doonto waan iska beel ma qul way sanad koor waa soo doontay een haduu la karaa la naqdi sanadkan kulli tab kii hor raqiis ayaan isla ka waab kacsan yahay kalka hor 410 400 iska ahay kana waa kulli tab iska qaali 204 230 hadda 210 ka baxsha laba neef oo birima oo kaalsar u dhigle waana suuq raadiye la joogna degmada Daynile hadaan imid waan iibsaday waan ku qanacsanaa beecas kulli tab hadana waa xaafada una qaraba walaani waa kulli tab iska fiican yahay beecu dad waa iska maayeen waa qaadayaan dad haday gadgadahayaan ayuu nooc waa dadka soo iibsadoono lacag soo keenan kamid ah hadaan imaaday waana gatay suuq kuma badaheen bogorgoreer aan galay aduu hal idaa hal yaracadaha qaata nadiifna waa bari insha Allah diriskii waxna waa liibaysaa haddii la karaa ku dhawaad 2 milyan oo xujeeya ayaa maanta gudanaya rugnuga ugu weyn acmaasha xajka oo istaagsan banka Carafo in ka badan 2 milyan oo xujeey muslimiin ah ayaa isugu soo baxay buurta Carafo ee magaalada Makkah ee dalka Saudiiga si ay u gutaan waajibaadka maalinta Carafo oo ah rugniga ugu weyn ee xajka waxayna halkaas joogi doonaan ilaa uu gabalku ka dhaco Soomaali badan oo 12 kun oo haaji ah ayaa sanadkan ka qayb galaysa xajka waxaana la socda masuuliyiin ka tirsan wasaaradda oqaafta iyo xajka oo hor kacaayo wasiirka wasaaradda oqaafta iyo xajka Muqtar Roobow dawladda Saudiiga ayaa ku boorisay dadka ka qayb galaya gudashada waajibaadka xajka inay raacaan talaabooyinka looga hortagayo kulaylka sii kordhaya heerkulka ayaa la filayaa inuu kor u kaco ilaa 40 darajo dhanka kale cimilada ayaa la qiyaasayaa inay gaarto 48 sentigreed waxaana wasaaradda caafimaadka Saudiiga ay ku talisay cabidda ugu yaraan 2 litir oo biyo ah iyo in la qaato dalado gudashada acmaasha xajka ayaa ku soo aaday sanadkani xilli ay ciidamada yahuuddu gumaad xoogan ka wadaan magaalada Qasa halkaas oo ay ku dileen 400 kun oo ruux oo u badan haween iyo caruur waxaana muslimiinta sanadkani gudanaya acmaasha xajka loogu baaqayaa inay u duceeyaan walaalahooda dhibaateysan markaana dibadda hadan isla eegno baarlamaanka cusub ee Koonfur Afrika ayaa mar kale dib u doortay madaxweynihii dalkaasi baarlamaanka cusub ee Koonfur Afrika ayaa cod aqlabeed leh mar kale ugu codeeyay in madaxweynaha dalkaasi uu noqdo Cyril Ramaphosa doorashada ayaa timiday kadib markii xisbiga talada dalkaasi haya ANC oo la midoobay xisbiga kale ee isbahaysiga dimuqraadiga ah ee loo soo gaabiyay AD heshiiskan oo ay ku jiraan asxaab kale ayaa la kala saxiixday ka hor inta uu san baarlamaanku qaban kulankiisii ugu horeeyay tan iyo doorashadii xisbiga ANC oo ku lumiyay aqlabiyadiisa gudahan daawadal waa naga intaa warkii aad kala socoteen keenan